Bismillah, wa salatu wa salam ala Rasulullah. Wa idin salam ala Somali Muhammad Milk Stujuktin. Malim wa naksan, galab wa naksan, duhur wa naksan. Gob kasti, guru kasti kusuganti wa idin salame. Salanta islam ka iadin kusalame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta mawduuca aanu wuxuu yahay ciwaanka waa aragtaan meesha ku yaa ku qoran marka waxaa la rabaa in la taageero in maamul goboleedkaas cusub ee curdanka ah ee xaqa ah ee ummadda Somaliland ee u wada dhan yihiin oo cid ka maqan aanay jirin oona dowladda dhexe ee federaalka ah ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ka mid ah marka insha allah madax heer sare ayaa igala qayb galaysa barnaamijka kusoo dhawaada insha allah waa barnaamijkiini madaxweynaha magaciisa meesha ku qoran yahay iyo madaxweyne ku xigeenka way ka wada siman yihiin ummadda waqooyi degan ee rafaadka iyo silaca iyo dhibaatada ku jiray marka xaqa u heeliya Soomaaliya xaqa u heeliya markasta xaqa inaan la jirno waa inaan midowno oo walaalo ahaano oo meel annaga aan degannahay aan ku walaalowno oo xaqa wixii aana aan qaybsano xukunka in la qaybsado waa xukun in la qaybsado federaal aan noqono qof kastaba qaybtiisa inuu ka qaato markuu idin soo dhaweynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogtiin insha allah dad mas'uul sare ay qayb qaadanay barnaamijka dhagihiina noo dhiiba qoraalkiina waa commentigiina waa akhrineena insha allah madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka in soo dhaweey insha allah assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh sado walaalkay waan ka waayay waraabiga salaam ee dhammaan tiin baa adiga iyo maasha allah ka qaadna anaga sado waa ku jirtaa qadka si toosa ugu jirtaa walaalkay waxaan rabaa maamulkan ee Somaliland ee hadartan la magacaabay ee maamul goboleedka cusub ee aan aragna wafdigiisa Soomaaliya tagay iyo madaxdiisi waxaan rabnaa inta Somaliland gobolada Somaliland dadka degan ee ku mideysan yihiin iyo dowladda federaalka sida oo macnaha ay soo dhaweysa rabnaa horta baaqa halkan ka direyna aniga iyo adigiiba ummadda Soomaaliyeed marka shacabka waqooyi degan tafaraaruq badan iyo dhibaatooyin badan inuu soo afjaraan jecelnaha maamulkan cusub marka maxaa iga siineysaa maamulkan cusub uu soo kordhinaya waa su-aal wanaagsan runtii haddaan in yar dib u yar noqdo waxa ku saabsanya maamulkan horta marka hore taariikh ahaan dadka qaarba waxa ku saabsanay kan la yidhaahdo Soomaaliland xitaa iyadan magaca dadka qaarba waxay ka qaadisan yihiin horta marka hore magaca Soomaaliland la yidhaahdo dee waynu garan karaa waa ingliish English loogu yeedho anugu deenuka Soomaaliyeed baa laga hayaa adishu ma laha oo luqad kale loogu yeedho marka horta marka hore anaga waxaan ugu yeednaa dhulka ere Soomaali ama dhulkii Soomaaliyeed ba dee English dana uu ku yahay macnaheedu daaya taas waa taas Soomaalilanda waa dhulka ere Soomaali hadduu kismaaya ka yimin iyo hadduu qanda ka yimaado iyo hadduu deyrac ka yimaado waa laanki waa Soomaaliland waa dhulkii reer laan waaye dhulka iyo waxa waaye magaca Soomaaliyeed sax waa isku garanna taas sax si fiican Soomaali iyo laanki dhulkiisa taas waa taas sax dadka wax kalaa laga daadiciyo loo sheegay laakiin macnaha may fahmin baa ku haystaa anagu si fiican sax labaad horto marka hore waxaan jecelay bal dadka halka ku jira iyo intii ay sii gaari karto inaa horta marka hore history back history aan dadku aad u haynin oo ka runtaa inaad dhammaadka fahamsiya intaan horta maamul geliga u gelin si fiican
histories wax weey waxa filaya dadka afarta ka yari ma oga mana garan karaan ama qofka kaba ku dhawin si fiican histories wax weey Soomaali meeshi loor tiray Soomaali la process tiray ama British process tiray loor tiray sax ala ka badan ku qaadatay ala ka istaqaalatay suuha aya sweetie dadka aanay aanay taabtare waxa la la dadku faafinaya maanta sax arigu historiya maana hay sax waxana fadhi wax la yiraahdo archaeology iyo anthropology ma sha Allah history Soomaalida waa bartay runtii muddo dheer baa iga baxday ma sha Allah ilaa laga soo gaaro 40 drama Korea for people waxa jicalay inaan u sheego dadka marka hore sax waa loo sheegay oo waxa la dadday oo la yiraahdo sidee had ku jira
صح صح واتاس الا قد هذا عسي واي لو شيغه واي ما بدي واحد يري شي شغله تبع باطه وي هاف ذا ايد ما يري ايد الكرود اوفر اوفر ومالك يحط واحد كله وايو تبع كل ميل بيرا يا حد بيرا يا وحر خيال فيها وحا وحده تشين ايا قبد اللي قد هذا عسي واي رد ما تفاضو كي في يد هي ميل وبل قد يدايو دوك كده هو يلا يا حبيبي ابي لا سو غرو ديلا حاله كو قاتين دقت دي ما بجربه ما بجربه تاس ما بهينا بو استريك حد عدي هاك الشيء كينا يسيد أساق أسا هينا تاس واسعة دولة الصومالية يرد مرح لكاة يدور الصومالية دولة عفولة يا هاي تاه ما تا حد مجرو نيكا لها دبو عروا حد بان ليه هو الصومالي وكما حي ساه عروا برعا قيني أريد جيناي برعا رو بشي ما شاء الله لكن واحد أنا واحد راحي تدو بدي على الصوماليه كيتي ابو باه او دغالميه عاد هذاي صح ما بين ان امته لا قد هذه جريريت كدان تي وقوي دغن يبقى لا قد هذه طب كان خصب لو هاي تي حدا جرين او لو لا يا عرب يرين او صوماليات او لا حد با خدام اني اجرين ده تابي يلي نتي واحد جرا لين حرب الصوماليه نقول لا يفاق ابسلي ابسلي سويديت وحويه يجي طب خلاص يا ضرب حد يلا قال اي شيء جرين يلا قال اي شيء صح ظهر جدا iyo berbere iyo reeb burca la xaray ama beesha dhal ilaada la gashay oo mas'uuliyadda inta kala u dhaxeeyay oo u gashay bisha ugaad garaad ka wada gali garaad taaba sax garaad akhir taar ay garaad maxbuud akhir sax degrees ka wala garaad wali ma heshiis kibo ay fortay victoria taa waqtigeedii oo sideedii ayo loo dibdibay oo loo ku saxay sha May are you like guy heshiiska sha ma jeertay mar heshiisku tagay ka wadeeyay waaray ka noqday lix bilood ka badi heshiiska ay greesa sha ka tuurtaa deegaanka berbera oo sheekh lagu la galay ha waxa la galay qaybta leeyahay deegaanka istaaqa leeyahay ha berbero ka soo tagay nin maxamed sharmaar ka leeyahay aabiina sayl xayse jiray shan iyo toddoba sanadood dowladdu isbaarinta ay tirtay ayaa odayaal halkaa ka tixiyay oo heshiiska la soo galay cadanna geeyay sax deyra meesha leeyahay waxa la galay sabarood ugaasi sabarood ee cilmi iyo ciise ayaa la galay xaq ugu horeeya waa halkaa ku soo riday 1884 abril December ayuu halkaa ugu yimid gariin maasha waa nimankii saaxiibta kaliya ka tixiyay sayidii gariin absolutely ha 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 صح صح حتى يقبل حتى
دولة دي جرتين صح عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صح الله يرحمه الرحمين. صح. ان شاء الله وين سو دوينينا ولا لنا وأي حقوق قال لي تجاه عروسي لو كانت تجاريدا ويتاري لو كليا
ها والله عروت نو وي تهريبين ودنك حق ولهاين ودفاع لهاين ودلكود كمنافعات سلهاين وي ودا تهريبين تهريبا راح هذا كقاضي ولا ديله مقفا راح هذا كقاضي قار وبضهي كل ما ذين مركو حديه لين ومدان سوماليات اي ولا لهين اي وقوي دقن ان وحن كعسنا هنا دولة الفدرال كا محمد عبد الله فرماجو وقوي هاي رئيس الوزراء حس على قير وحن كعسنا هنا وركي كان باقي كان وقارا يا يعد كان ولالك يدد بكلو حد لدون إن شاء الله إيه سوماليات وحان كعد سنينا وعدسي سن حريز لأوقع سنينا دولد فدرال كبار لبان كيدا أقل كسار إيه قولها شعب كبا إني دولد السب إيه هدرتان ولالها وقوي إيه كتنا واقين لسود ويو قعم فرن مدحوين هاس إيه مدحوين كوحيين كلوغو سود ويو إيه دادكا سوماليات إيه ولالهين إيه عبرين تكو جري دور إيه لباتن سنو لغا فيدو حقو دي حقوق دي كليهين لو هيلي إن شاء الله محمد عبد الله فرماجو حا كعس سنين يحس على قير إلا بدا بار لبان وحان كعس سنين إمام القبلات يدبا وقاس وقوه الرأيو مدن عبد الله علي قاس مدن حاف كوحيقو واري أحمد مدوب شريف حسن بليس أم بليس هلسو لو إمام الكاسوماليات ولا لهنا قرب كنا سومالي نمدو كتاقن ويلغوت كتاقنا تاريق السومالي قعنت الساس وغوهايو أبياش وذو قد وجران سومالي سي أحروبي لهد سومالي سي حقوق وهيلي لهد سومالي سي اسكور راعي لهد أبياش وياش وذو قد وجران هلا فيريو حق هلا فيريو ولا ليان لفيرينين dadka ka dhibaatada Soomaali u horseeday dadka wanaaga iyo wada jirka iyo midnimada Soomaaliyeed u horseeday hala fiiriyo madaxdeeda madaxdiina way waxaan la hadlay madaxda Soomaaliyeed goob kasta iyo meel kasta ay ku sugan yihiin please codkayga waa dhageysan doontiin anigoo gabar Soomaaliyeed ah oo u damqaneysa dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda please and please gobolada Waqooyi maamula looga dhawaaqay oo lagu mideysan yahay oo cid ku kala maqan jirin waqooyi dadka degan oo u mideysan yihiin bilis hala tixgeliyo maamulkaas waa maamul raali lisiga yahay loo wada dhan yahay walaalo Soomaaliyeed ku soo heshiyeen waaye bilad sharaf hala siiyo hala soo dhaweeyo aan laga qayb geliyo maxaa la isha gobolada ay degan yihiin waxa oo maxaa ka jirana si xal degdeg loogu helo maamulkaasna ha guuleystaan leh walaalkay waxa ku weydiina in maamulka in way macnaheedu way ku jiraan oo maleena qabaailada degan Somaliland inkastoo aan jeclayn qabaail afkeygii inaan ku sheego oo gabar Soomaali ma tilaysa aanahay ilaa samal huraay qabiilka u dhalanay waa qabyaalada bisaa ahun marka in warsangeli iyo dulbahante iyo kulay garxajis iyo isaaq qaybiis kala duwan iyo dad qolooyin dir kala degan meesha waxa degan gabooya degan macna isku darkooda faqashiniga dad badan aad degan samaroona degan ciisa degan macna maamulku waa ku mideysan yihiin soomaa way ku mideysan yihiin in tayar dadada yar leh iyo inta aan tarafka gaarka halka qolka ku haysta dadka ee biigooda suuqada ku nooga dadka ka tabado inta moolgaare inta kale way ku midaysay walibana uguma midaysna xirad iyo qabyaalada uguma midaysna Soomaaliland waxa lagu midaysnaa qabyaalada iyo aynu ka furano wixii qaraab ah halka loo yaala ee aynu ka hadlo dal iyo dad aan xaado kuma islaamaha asli ah ee inay cashuur ka furano intaas gruub ah ayaan sax iyo qabyaalada labadaasa ayaa Soomaaliland ka jira laakiin qaybtaydu way ka duwan tahay taayadu waa qoomiyad iyo fikrad la isku raacay mashaallah iyo waxa ku fadda qofka ah ee runta aba la isku raacay waxa la isku raacay waxa daaran la yiraahdo oo ah nina gurigiisa laguma xukumi karo sax nina gurigiisa nin kale kuma xukumi karo alle sax federaal tan loo siman yahay ummadda Soomaaliyeed u siman tahay deegaan waliba ku jiro inay ka qayb qaataan mooyaane ka degmadu degmadaasa xukun nin kale laguma keeni karo ka gobolka oo gobolkaas ugu timaada wada xukunta laakiin nin aad geysa laga soo dhacaaray oo shandad sita oo cashuurta uga furan gobolka iyo masaakiinta ku dhimanaysa ayaan qof laga shaqaalaynin ma aaminsani waxaanu aaminsanahay in cid waliba gurigeeda ka shaqaysato oo dadkeeda dayactirto dowladda qarana ku ilaaliso inaan misyus adequate ku samaynin oo odob iyo power loo saray iyo boolis loo kala iyo federaalka ku daraawiista loo jiray baad aaminsanahay gobol walba laga sameeyo oo maamulkaasi jiraanay gobolka ku samaynin misyus dadkaasi ged waa si sabtaanu qaadanay ee aanu leenahay waa ka keliya
Absolutely.